بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دبادا قودبدا وركا او غدور كورون هيئة قرمد مدوبة قبل سنار مها سعدالكا اي مركا مقاعدة لسوقا بيلو يقانو IOM اي ولع كمو جساي دباتا دا دادك مهاجرين تلوغو جيسان ايو دالكا سي ليبيا يدو شايتين اي سعدان ددالوكو ادن سيدي لوسو بدبادين لها دادك مقفياش ايو كوهستان قيبوكا مدى دالكا سي ليبيا. madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiweli Gaas ayaa maanta ka qayb galay xus loo sameeyay maalinta caruurta Afrika oo ka dhacday magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. deegaanka Talaax ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed kubada cagta oo ay soo abaabuleen xisbiga muxaafidka ee kulmiye, iyadoo halkaasi awaamarno lagu gudoonsiiyay kooxii ku guuleystay intii tartankaasi uu socday. magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu caleemasaaray mid ka mid ah salaadiinta Somaliland iyadoo ay dooratay mid ka mid ah beelaha dega deegaankaasi. magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden ayaa waxaa bangiga lagu magacaabo Aman Finance Bank oo kulan afureed u sameeyay macaamiisha iyo weliba marti sharaf kale, iyadoo munaasabadaasina lagu bandhigay adeegyo cusub oo bangiga uu kusoo kordhiyey. waxyaabaha ay qabanayaan wararka caalamkan waxa ugu waaweyn. dad caraysan ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah magaalada London iyagoo si aad ugu carooday dabkii khasaaraha geystay ee ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Kensington and Chelsea ee magaalada tan London, iyadoo tirada khasaaraha ay sii badanayso dadkii ku dhintay dabkaasi. markab ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dhaceen markab kale biyaha dalkaasi Japan, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 7 sarkaal oo saarna markabkaasi weli la laayahay. intaasi waxa ay daawadeen qodobadii warka ugu dhorroona, markana warkii oo fidsan.